halkan waa dunida waxaana ku sugan nahay maxkamada milimani lowkot oo uu ka socdo kiiska axmed rashiid oo ahaa askari ka howlgalaya xaafada islii sannadihii lasoo dhaafay isaga iyo koox ciidan ah oouu hogaaminay kiiska axmed rashiid oo maantaa oo d bisha diseembar loo ballansanaa ayaa waxaa halkan isugu yimid qareennada u doodaya axmed rashiid hay-ada ipowrh oo udooda xuquuqda dadka shacabkaah ama dembiyada ah ay booliisku galeen iyo sidoo kaleeto amnesty international sida ay sheegeen kareenada axmed rashiid u doonayey gaar ahaan denson umari oo ah ninka hoggaaminayey kareenada axmed rashiid u doodaya waxa uu sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax dacwada oo ay soo bandhigeen dhinaca kasoo hor jeeda ee axmed rashiid ku soo ogay dacwadda waxa uuna sheegay ilaa iyo hadda inaysan qadayn cidda sida rasmiga axmed rashiid dacwaddan ugu soo ogtay isaga oo maxkamadda qareennadii iyo garsoorayaashii joogay ay su'aalo kala duwan dhinacyada weydiiyeen waxa uu sheegay densanumari qareenka axmed rashiid u doodayey inay dhammaan ka jawaabi waayeen qareennadaah aibawa matalayay su'aalihii kala duwanaa ee la weydiiyey oo ay ka mid ahaayeen ma wargeliseen taliyaha ciidamada ee booliiskah ee wadankani kenya ma wargeliseen sidoo kaleeto axmed rashiid oo ahaa ninka loo doodaya ma wargeliseen qareennadii u doodayey iyo waxyaabo kaleeto oo ay weydiiyeen garsoorayaashu dhammaan waxa uu sheegay qareenku in eedaymahaasi ay ka jawaabi waayeen isagoo sheegay markii horeetaba inaysan jirin wax caddaymo ah oo rasmi ah oo axmed rashiid lagu haystay tilmaamayna in dacwaddan ay sii wadi doonaan inta ay qoladan amaba dhinacyada kiiska ku jiraaye ay ka qancinayaan waxaa kaleeto uu den sanomari sheegay in maxkamadda dib loo dhigay kadib dhegaysiga dacwaddaasi isagoo sheegay in lix iyo labaatanka bisha janawari mar kaleeto la ysugu soo laaban doono dhegaysiga kiiska axmed rashiid waxyaabaha ay weydiiyeen qareennada ama garsoorayaashu waxaa ka mid ahaa den sanumari axmed rashiid away maxaa loo keeni waayay maxkamadda maadaama uu ku sugan yahay magaalada garisa waxa uu sheegay inaysan muhiim ahayn maadaama uu isagu wakiilkiisii yahay sidaas darteedna axmed rashiid aysan xilligan suurtagal u ahayn in uu halkan soo gaaro waa sida uu qareenku hadalka u dhiga qareenka ayaa waxa uu sheegay in ay guulo kala duwan ka gaareen kiiskan ugu dambaynna ay ku guulaysan doonaan waana kan isagoo arimahaasi ka hadlaya <muchimha> ma ma waliambawo ni mandhugu madaada ma baaba maama wali ambawo ni waana biyashara watu wote wakenya wale wanaoombea ahmed rashid mimi ni wakili wake danstan omari ya kwamba yale yaliyofanyika kotini ni mambo ya ajabu hatukuwa tumeyajua wala hakuna mtu aliyeyajua tumefika kotini na jaji mwenyewe ndiye amekuja kutuambia yaliyofanyika kwamba wiki tatu zilizopita wiki tatu zilizopita aipoa pamoja na serikali walinyemelea bila kuambia rashid bila kuambia mtu yeyote wakaenda mahakamani wakisema kwamba wapewe warrant of arrest akamatwe jaji akawauliza anakamatwa kwa nini amefanya nini eti sababu anatuhumiwa kwa makosa ya mauaji kwa hivyo warrant zitolewe jaji akauliza mumemwambia sababu ndiyo sheria mumemupa notisi mumepea inspector general wa polisi notisi sababu ahmed rashid ni askari wa kikosi cha polisi mumepea mawakili wake danstan umari wakasema hapana jaji akawaambia sitapeana warrant nitapeana summons mwende mumpatie peke yake pia mpatie general police na mawakili wake mje tarehe nane ambao ni leo mahakamani tumefika mahakamani lakini kabla ya hapo tulikuwa tumefanya application kwa huyo huyo jaji tukisema kwamba kuna hali ya kujaribu kumnyanyasa ahmed rashid jaji akasema kuja pia tarehe nane nisikize mambo hayo tumefika mahakamani wanajaribu kusema ahmed rashid hayuko akamatwe tumeeleza jaji kwamba maagizo uliyoyatoa hayajafuatwa hivi kwamba aipoa wamejifanya mahakama ya rufaa koto pili wamejifanya wananguvu zaidi kuliko wewe wacha watekeleze ulizozipeana jaji amekubaliana na sisi akasimamisha kushtakiwa kwa amed rashid mpaka tarehe 26 mwezi wa janyuari mwaka 2023 hivi kwamba tutaendelea bado kupambana tuweze kuleta mambo ambayo si rais kwanza ahmed rashid alipokuwa katika kazi yule ambaye alikuwa ni provincial, commission, provincial police commandant wa nairobi wakati huo jafet kome aliweza kuidhinisha na kusema kwamba kile kitendo kilikuwa ni kitendo kilichofanyika katika misingi ya sheria pili wakati huo alikuwa na mzika askari aliyekuwa anafanyakazi na ahmed rashid ambaye alikuwa wameuawa na wale majangili waliopiwa risasi tatu nime, tumeweza kuongelesha kwa niaba ya Israeli business community na kwa niaba ya ahmed rashid tumeweza kuweka petition kwa rais na kumwambia kwamba hizi civil society groups, zinafanya hivi wanavyofanya kwa minajili ya kuokota pesa waweze kuhifadhiwa na wale wazungu na nitumemjulisha rais ya kwamba mwaka 2012 yeye mwenyewe society walichochea kwamba aliua watu As, watu zaidi ya elfu, mia, elfu, elfu moja na zaidi katika post election violence rais uhuru kenyatta mstafu rais wa sasa william ruto na wengine wanne wakachukuliwa kule icc ikiwa rais anakumbuka vizuri basi stori yake ni kama ya ahmed rashid kwa hivyo tunataka aingilie na tutafuatilia sheria tuhakikishe kwamba ahmed rashid ameachiliwa nwakenya milioni 46 wamelindwa na, wa aru, wame na serikali ya taifa la kenya mgonjwa alikuwa amelazwa ame katika hospitali ya madina kwa hivyo ndio maana hakuja hospitalini kwa hivyo tunamwombea heri na fanaka aweze kupata nafuu na tunaomba masheku wote wamweke kwenye maombi ili, ili ala aweze kumsaidia atoke hospitalini asanti sana guddiga ganacsatadaee xaafaddah oo iyagu bixiyey dadaal dheeraad ah oo la xidhiiray sidii axmed rashiid kiiskiisan lagu soo gebagabayn lahaa maadaama uu ahaa askari ay iyagu u acdeen kadib markii amniga xaafadda islii uu khatar galay ayaa waxay iyaguna ku wehelinayeen qareenka waxayna ka hadleen sida loogu baahan yahay in laysku tiirsanaado dadka shacabka ah ee soomaaliyeedna ay isu garab istaagi lahaayeen ama u garab istaagi lahaayeen aan idhaahdee axmed rashiid inta uu kiiskani socdo iyaga oo sheegay in qof walba uu xusuusto islii sidii ay ahaan jirtay ama ay hadda tahay sidaas darteedna loo baahan yahay in arintaas iyada ah iskaashi buuxa gacmo isqabsi iyo wadajir looga gudbo loona baahan yahay in dadka soomaaliyeed maanta waa maalintii axmed rashiid wiilka uga baahnaaye ay garab istaagaan axmed rashiid bismiillahi rxmaani raxiim magacaygi waa cumar axmed waxaan ahay iskuduwaha gue guddiga ganacsiga islii

waxaanu rabnaa duuliditaanka lagu soo duulay looma socdo axmed rashiid waxaa loo socdaa in isli amnigeeda la carqaladeeyo in ili ay noqoto meel aan lasoo geli karin meelagu noolaankarin ganacsigena iyo wi aaaga burburiy rabaadad waa rabaa calooshadushaqaystayaal wax gooni doonaya oo hilimaad raadinaya ganacsiga ili ka weynyahay wa hilimaad lagu raadsado ummad baa iskale oo aduunkao dhan meel kastaola joogta

axmed rashiid kliya askarigana ilaalin maah askar badan baana ilaalins ooadagaadila baxo aanslka shaqeyn doonin anagana wangu akaaoosiloongu aaaka aamusno oon u ogolaano nimanka aloshduaaystaaale diadaiyo meelaa aagaka helaa in anaga amniga ku amaaaan aginaaka golaano maaloyarkinaadmaadsanaamaugu imaanay in aan garab istaagno walaakeen amed rashiid taasoo aad ogtihiin in dawo lagu soo oogay dadka ku dacwada kusoo oogeynna ayyihiin dad oo oo maaragtay shilin raadsi ku jeedaan oo rabaan in ay iska gadaan western countries waan ognahay human rights iyo xulufadoodan waxay ku shaqeeyaan waxaan baaq u wa ba dirayaa madaxweynaha waddanka william ruto iyo wasiirka arrimaha amniga gudaha professor kindike kidure in arrintan si xoogle ay u qaataan oo miisaan weyn ay saaraan wayo أرنتن وحيس أمين كل هذا هاي لان تأمني جودن ما عمر رشيد عمر رشيد واللوجي شقدي إسلي وكقبته إسلي حالة دي واللوجي هاي إن مساجد الأدي كرين إن ما مو ينك بيل إيشو راتن جرين أو أمرك بيش أي مادان العقد اللي جحوج إن دتك هبين أرن مدي اللي جلين الحمد لله إلهي ومهات الشكر إسكاله كسكو أحمر رشيد يتيم كيس يكو إماتي

ninbaa nin booliis oo tiimkiisa ku jira yaa hadda maarata caruurtiisa agoono an ilma ka tage uman right iyo po maxay ka ogihiin aruurtaas iyo maantamartmaamada ka tagay wa war ay ka hayaan ma leh maalin walba olista waa ladilaa maalin walba oliista <laughs> waa la dilaa wax xuquuq ay leeyihiin ayaga bini'aadanimo ma jirta miya maxaa markii tuuga iyo arimahan lasoo dhexgalo uman rigt usoo dhexgalaan marka waxaan leenahay arintan iyadaeh sidaugu dhasi badaylkiislasoo xiro waanagarabtaagaaheeaedugu dambayntii qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay ayaa iyaguna dhankooda hadlay iyagooo sheegay axmed rashiid inuu wax badan u qabtay intuu amniga xaafadda joogay sidoo kaletana sheegay in loo baahan yahay in dadka soomaaliyeed iyagoo arintaasiyada ah aaminsan amaba arinta iyadaah ka duulaya aslaamu alkum ramataarkataamagammmtsuhadla xaquuda binaadn dhibaatada dada uwan hada mrit ku heega waaniman rod a oo amed rasiid daba socda oo lacag soo qaataamed rasiid adaan ilaaalaga baoila markaa tia adoonkagiudaa axmed rasiid nabad buu noo keenay islii waa la tukan waaye hoyooyinki way adeegan waay subabaaw ataa waa yeeseeabhwil الاسكوجيرو المهني وحبرشوي هذه وين المهني ولش يوالها حتى أحمر شيء هذا ضوء هالين هرمر كان ما نجاني إسلي بيزنس حتى ولا نيجري دولار كودا ذهب كودا مال عدي بالفرنجري أحمر الشيد أيه إلهي مهدس إلهي كسكو مهد على أوستا إسلي بيزنس أيكور دان أيكسو جدان ويأجيهن مدة لبعد أحمر الشيد ويل أسكريو صاحب كيسو لشقيني أيه أيه اللي دري توجد ودري إسلي ببرنا يعني دت كدرين أسكري دلين أحمر الشيد حق أيه أوستا جي ويل جدنا توجد كينيا ولقو بجري نجح بنا لقو دري جري أحمر الشيد نبض أيه أوكي نصوم علي.

هدونا نهين سومالي هير كان مان جرنين سومالي كع أنا سكتير سنانو وأنا سحمينا هنا كي وحنا كنا نسكت في السنة هنا بيسنس سومالي وان الله لنا أحمد رشيد مساجد ولا قد عي بيسنس شيء لعكتن فائدة ماله أحمد رشيد بعدين كان ما أنت بيسنس قاعد كنت جيفتان أحمد رشيد أنا واستعنو أنا وكعنو قام أنا سكب سنو ويل كان ده هونك ساقط ولا لو ساقط أيه ده بس نبدي جديدين دي إن التوريز دلنا أيه جعلين <سؤال> سومالي يمدوا وما مكانتي يوم الرد حقيقة نبت كذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما تعلم ما نمشى ولا أحمد رشيد وويل سوماليات إيه أحمد رشيد ما قال هذا إسلي أسرع أذ نقول لسه ما نك أحمد رشيد أنت أوس إيمان إسلي أذ بنالود عجري هذا أنا وحنا نقول بالعبات أنت أحمد رشيد دعوة ما تعيالك سبب باو وويل ويل يا جبر مع الجرير مع المذو إن الله دعو مالين ده بيش صدق <applause> كذا بيش صدق كذا مركا إيهاد أنا جو أودن استرد بقول له هاي مخايد أنا مركا أنا جو صعدت تلفون كا حاجة دفتي بيجي بيجي أحمر الشيل لأنتيس وأبار سو مالوين ساسا نشيع يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركاته أنا جا وحير بن لي مسيب بدن يا هذا الكو حن الله الله يا سو مالد الرئيس لي وحن ربع كل إنا أشيعه أنا جا إنا قبيل ونكشقينا فائدة نوع مجرتة وحافي عن إنا من المكشقينا أحمد رشيد وحود من هاي وصومالد إسلي أحمد رشيد صومالد إسلي وود من هاي أسرق دكان مش كملها أبيس كملها ولا شيء كملها وحود دافع وضد كصوماليات وضد كمسلم كه وضد ككينيان كه

Duneer 24.